فتحول x منها 8 قبل كني وحو أموغضا ميدك كفتومي دونو سنضاها سوصحوغا معلمين تانو دلن إسلا قبل كن وقوي بري لمان قيباه كلا دوان يبلشدا كنو الوقوي بري كينيا إيا ويستاقاي حلوه لدا معلم لآن تكجرتا قبل كا كدي مركي يسكاقا عرارين معلمين تيان ديغان كودلن إيا وحكا ديغيي دوكسيدا وقوي بري كينيا سبب أمني أو جد. مت أنا كوالدك كم عد علينا على البدن أو الكل عشان أنا يمكوسكم على مين تلبدن سرا. أت وقلن أو برايمري إسكندري بله. قاركود حقيقي وين كقتي إم بياشة لقى صدور تقبل كا أو عروت أيكا كوب صدنا يسقولا إجو كل جاش أي كلام. مدة هذا اللبس سرا نقدم بيسو. waxaan leenahay nimankan dhulka u dhalan mar dambe uma baahnaan doono kolkii hore ardayda u dhalatay waqooyi bari kenya ma aysan siin jirin ahamiyad gooni ah barashada xirfadda macallinimada waxaana jira sababo dhowr ah kuwaasi oo igu tageen noqoshada macallin dhibkay diideen ilmaheena zaid dhibka may ribin maaragtay waa inay liideen lacag ahaan mushaar ahaan dadka waan ka liidanahay laakiin ayadoo saastay wax kasta sabar un baa un lagu gaara sabarkii maaragtay un baa maartu meel ku gaari ilmaheena zaid ay u dhanka lacagtay ee dhanka maaragtay macallimada sideedaba way liiday zaid saas ayaa maaragtay dibkaas jirjiri qaadashada xirfadlayaasha macallinimo ee kulliyada Wajia Teachers Training College ayaa ah xal u helida caqabadaha macallin yari ee ka jira gobolka Waqooyi Bari oo in badan ay la daala dhacayeen taasi oo ka dhalatay macallimiinta deegaanka u dhalan oo deegaanka iskaga cararay amni darro awgood kuwani waa arday loo diyaarinayo sidii ay deegaankooda ugu saari lahaayeen baahida macallin la'aanta ee ka jirta waxayna u tababaranayaan sidii ay u buuxin lahaayeen booskii ay baneeyeen macallimiintii aan deegaanka u dhalan waxay ugu dhalilay waxa weeye bulshada baahi badan oo macallimaana ka jirta waa aragtay maalintii sanadihii la soo dhaafay maaragtay iskuulada Northeastern macallin beelowey ee iskuulada iska noqdeen emer oo macallin jooga ay jirin taas darteed ay u baahay maaragtay ayuu maaragtay lagu dhalisay inaan macallimada kooska macallimada naga jiro tegitaankii gobolkan ay iskaga tageen macallimiintii ajaanibtiga ahaa ayaa waxay noqotay caqabad iyo fursad isa saaran iyadoona indhaha u furtay dadkii gobolkan degnaa waxayna sababtay inay ku baraarugaan fursadaha ka bannaan deegaankooda haddii macallimiinta ka imaadeen ajnabiga ama countyyaasha kale haddii carari lahaayeen anagana bulshadeena maanta may baraarugsanaadeen inay maaragtay macallimiin bartaan marka an waxaan dhihi lahay macallimiinta naga tageen fursad ahayd inaan anaga aan isxilqaamna aan ardaydii soomaaliyeed ay macallimiin ku tareen gareeyaan ay ilmahood walaalahood mase dadkii la dhasheen ay ku baraan meeshay yihiin marka aniga waxaan rajaynayaa insha allah sanad iyo laba sano ka dambe in loo baahani doonin macallin ajnabi ah gobolka waqooyi bari kenya weli waxaa ka jirta baahida macallin la'aanta waxbarashada caruurta gobolkan ayaana gorgortan horay u gashay kadib markii dadka aan deegaanka u dhalan ay noqdeen bartilmaameedka kooxo gaar ah oo ay amnigoodu halis geliyey ugu dambeynse gobolkan ayaa rajo ku qabo sanado kadib inay u soo bixi doonaan macallimiin u hoos dhashay isla gobolkanna.